diyaaradan waxay siday ciidamo ka tirsan komandoska xoogga dalka oo toobar ku soo dhameystay dalka Turkiga. Waa urur ka mid ah ururada ciidanka xoogga dalka ee Turkiga ku soo qaatay toobar, waxaana saaki loo keenay Muqdisho gudashada waajibaadka ciidannimo ee la xiriira wixii loo toobaray. oo ay tahay 26-ka bisha 9-aad 2020-ka taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odwa Yusuf Raage oo la hadlay ciidamadan ayaa kula dardaarmay ilaalinta amniga. Aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heysta aad uga dulqaadaan oo dalkaana uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu qof walba muwaadin oo isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan wasiirkeena Gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhaweyntiina iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkan ugu la sugan iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi karo ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Siyaasiyaha wasiir Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo la hadlay ciidamadan tababarka ku soo dhameystay dalka Turkiga ayaa hambali iyo dardaaran isugu daray. Taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen macnaheedu waxay tahay in dalkiina hooyo aad wax u soo barateen, ciidankiina ciidamada qalabka sida guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan idinku soo dhoweyno. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Soo dhowaada insha allahu tacaala dufcooyin idinka idinku horreeyey ayaa jira sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin. Insha allahu tacaala ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa runtii lagu farxa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan inaad noqotaan insha allahu tacaala. Dalka waxaa dib uga soo laabanaya kumandos ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo tababar ku soo qaatay Turkiga iyo qaar ka mid ah wadamada xiriirka ka dhalan leh Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Mareykanka. Waxaana ciidamadan ay qayb ka noqonayaan kuwaasi oo hadda ku foogan gudashada wixii loo tababaray. Maxamuud Acad, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.